ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ayaa waxa ay isku hor fadhiyaan iyaga iyo ciidanka dowladda magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xiisadan ayaa timid xiisad muddooyinkii u dambeysay u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubaland kadib. Xiisada ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii ciidan ka tirsan kuwa ka amar qaata madaxweynaha maamulka Jubaland ama daraawiishta Jubaland ay dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo halkaas ku sugnaa. Dilalkaas kadib waxa ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ilaa iyo hadda qaybo ka mid ah saldhigyadii ay ku kala sugnaayeen ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayay xuguu tibaaxayaan inay gaareen halkaasi, waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in xubno ka tirsan saraakiishaasi oo dowladdu ay u dirtay halkaasi ay gaareen Ceelwaaq. Waxaa hore ugu sugnaa ciidamada midowga Afrika ee ATMIS, balse waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay amnigooda si toosa kala wareegay ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka Jubaland ee daraawiishta loo yaqaano. Ciidankan ka amar qaata madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe ayaana diiday amarro dhanka dowladda ciidankeeda kaga yimid, waxaana ay sababtay in ciidamadu ay isgacan gaaraan ama ay isdhaafaan, taasina ay keentay in shaqaaqo ay ka dhacdo magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaa saaka ah mid aad u kacsan, waxaana saacadihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhinacyada ah laga dareemayay qaybo ka mid ah magaaladaasi. Madaxweynaha Jubaland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe waxay keentay in meelo badan oo tabashooyin ay ka jireen oo hore dib la isugu laabto, waxaana ka mid ahayd Ceelwaaq oo ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka Jubaland ay ku wada sugan yihiin. Sidoo kale Doolow waxay qayb ka tahay goobaha kale ee dhaqdhaqaaq xoog leh ka socdaan oo ay wada joogaan ciidamada dowladda, ciidamada midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidanka maamulka Jubaland. Waxaana lagu amray ciidamadaasi in ay la wareegaan dhammaan goobihii muhiimka ahaa oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Jubaland ayaa wada dhaqdhaqaaqyo kale oo xoog leh, waxaana madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Mudoobe uu qaaday tallaabooyin degdeg ah oo arrinkan uu kala jeedo ama khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubaland sii xoojiyey, taasi oo keentay in ciidamadu ay isku hor fadhiyaan ilaa iyo xilligan magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Lama oga halka uu xaal ku dambeyn doono, balse waxaa wararka soo baxayay sheegayaan in shaqaaqadan maalmihii ugu dambeeyay ka taagnayd magaaladaasi. Dadka deegaanka qaarkood oo aynu la xiriirnay ayaa noo sheegay in ay halkaasi gaareen ciidamo kala taabacsan labada dhinac oo ay ugu dambeeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo gaaray magaaladaasi Ceelwaaq. Ceelwaaq waxay qayb ka tahay goobaha sida gaarka ah ay ciidanka dowladda iyo ciidanka maamulka Jubaland ay kala wareegeen midowga Afrika ciidankii ku howlgalaya ATMIS oo halkaas hore uga sugnaa. Saldhigyo kale oo ay la wareegeen ciidamada oo wada jira ayaa jira, waxaana suurtagal ah in mar kale ay soo laalaataan shaqaaqooyinka la mid tan ama ay mar kale ka dhacaanba goobo kale oo aan ka baxsan ama aan ahaynba Ceelwaaq. Dhinaca Soomaaliland, haddii aynu eegno doorashada Soomaaliland oo shalay cod bixinteedu ay dhacday, ayaa ilaa iyo xalay waxaa socday tirinta codadka tirintooda oo ay ku loolamayaan saddex xisbi oo kala ah Ucid, Wadani iyo Kulmiye. Xisbiyadan ayaa ku loolamaya maalmihii ugu dambeeyeyna bandhigyo cajiiba kusoo bandhigay gudaha Soomaaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay tirinta codadkii la sameeyey 600 lasoo wariyey inuu ku hogaaminayo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani ka tirsan ama u sharaxan. Musharax Ciro ayaa 600 ku hogaaminaya, halka 300 xogahu ay sheegayaan inuu haysto codad la-eg madaxweynaha talada haya ee maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo xisbiga Kulmiye matalaya, halka musharaxa xisbiga Ucid Faysal Cali Waraabe uu haysta dhankiisa codad gaaraya 3,000 oo cod. Waxaana xogaha la helayo ay intaasi ku darayaan in codadkiisa tirada boqolleyda ay gaarayaan 0.7%. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Soomaaliland, loolan adag oo doorasho ayaa ka taagnayd, waxaana magaalooyinka qaar oo Hargeysa ay ka mid tahay codadkeeda oo la tiriyey, xoguhu ay sheegayaan inuu ku sarreeyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay olola adag ugu jiray sidii uu dalka ama halkaasi uga noqon lahaa madaxweyne.
عدد كلا تريي أو جارية إلا إيو أفر بقول أفرتن إيو لحكون أو عد أي حقوه تباحيان إنو كوهر ريو مشرح عرو إساقو أو لحدن بقول كيب هيشتو عددك ددوينهي عدي وحاو أبا هانيه أفرتن بقول كيب سيو ونغضن مدحوينها مامول كسومالي لان هالكا صدن إيو شن إلا صدن بقول كيب أو هيشتو رنكا موسى بيحي عبدي مشرح كل مية وحانا إسنو أبا هانيه إنو هلو عدد لحدن كون كور ودافيا اما عدد لحدن بقول كيبا كور ودافيا مدوينكي اوغو دنبيي سوماليلان waxa ka socday ololaha doorashada xoogeeda waxana ugu cadcad hadda ilaa iyo iminkan wararka soo baxaya ama xogaha la hayo musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cirro oo maalmihii ugu dambeeyay olola adag oo xoog leh ugu jiray sidii uu madaxweyne ku noqon lahaa haddii aan u soo laabano dhanka koonfurta Soomaaliyana maamulka Jubaland iyo dawladda dhexe wafdigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka yimid dalka Kenya waxay dib ugu laabteen magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay dhexdhexaadin ka wadeen dawladda dhexe iyo maamulka Jubaland balse wax ilaa iyo hadda kasoo kordhay ma jira wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay wali taagan tahay xiisadii dagaal ama khilaafkii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo maamulka Jubaland Jubaland ayaa ku adkaysanaysa dhankooda inay sii wadaan dadaalada ay ku sheegeen in ay ku dhisanayaan maamulkooda ama ay ku sii xoojinayaan saacad ba saacad ka dambeysa waxa soo taraya wararka la xiriira iyo xogaha ka soo baxaya dhanka doorashada maamulkaasi Jubaland iyada oo gudiga doorashada maamulkaasi wali aysan shaacin waqtiga saxda ah ee la qabanayo doorashada maamulka Jubaland balse waxa xog walba oo soo baxaysa ay tahay mid ka dambeysa mid sii kicinaysa xiisadaha u dhaxeeya labada dhinac Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ku adkaystay dhankiisa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu san tagin magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar ah maamulka Jubaland halka dawladda dhexe dhankeedu ay ku adkaysanayso in ay ciidamo geyso ama ay tagaanba magaalooyinka qaar ee deegaanada maamulka Jubaland madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ku adkaystay saacadihii ugu dambeeyay in magaalooyinka qaarkood garoomadii diyaaradaha ay ku yaalay ay gacanta ku dhigaan ama ay la wareegaan ciidamada maamulka Jubaland inta badan magaalooyinka qaar waxaa hore ugu sugnaa ciidamada midowga Afrika ee ATMIS balse waxaa la wareegay ciidamo ka wada tirsan dawladda iyo kuwa Jubaland iyagoo isku dhafan ayay ku sugan yihiin goobaha qaar mana cadda waxa ka dambeyn doona ama halka ay ku dambeyn doonto natiijada ugu dambeysa doorashooyinka maamulka Jubaland oo saacadihii ugu dambeeyay muran xoogan uu ka taagnaa qaar ka mid ah xildhibaanadii deegaanadaasi ka soo galay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku laabtay deegaanadooda waxaana ay dhankooda bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay ku doonayaan sidii xal loogu heli lahaa ama ugu yaraan madaxweynaha maamulkaasi uu qabsan lahaa doorashooyinka uu doonayo Muuse iyo sidoo kale Axmed Madobe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wajahayeen culaysaad kala duwan marka la eego waxyaabaha ka taagnaa waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya labaduba hadda waxaa lagu riixayaa inay xiriir hoose la leeyihiin dawladda Itoobiya markii hore maamulka Jubaland waxaa loo xaglin jiray in dhanka Kenya ay taageero ka helaan balse waxaa wararkii ugu dambeeyay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu xiriir iskaashi la yeeshay dhanka dawladda Itoobiya iyo ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmed iyada oo Imaaraadka Carabta dhaqaalaha ugu badan ay ka helayaan maamulka Jubaland eedo ugu culus waxaa wajahaya xilligan madaxweynaha maamulkaasi oo dawladda dhexe u jeedisay eedeen culus oo la xiriirta in uu baal maray waxyaabihii lagu heshiiyay ee shirarkii hore uga soo qayb galay isna dhankiisa eed ay u jeediyay dawladda dhexe oo ku aadan in iyana dhankeeda ay baal martay dastuurkii dalku u yaalay waxaana xildhibaanada ka soo gala baarlamaanka labadiisa aqal maamulka Jubaland ay ku adkaysanayaan dhankooda in ay sii wadaan dhaqdhaqaaq xoog leh ay ku doonayaan sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socda maamulka Jubaland sida iyagoo ay sheegeen war dhowaan ka soo baxana waxay ku sheegeen in ay ka soo horjeedaan waxa ay wada dawladda dhexe iyo baarlamaanka Soomaaliya guddiga ay ku dhawaaqeen inay ku meel gaarka ahaa kuwa oo diyaarinaya xeerarka doorashooyinka iyo guddiga dhismaha guddiga doorashada doodihii ugu dambeeyay ee la yeeshay ayaana ahaa kuwo kala duwan waxaana wafdigii ka socday dawladda Kenya ay soo gaaray magaalada Muqdisho ay dib ugu laabteen dalka Kenya
iyagoo hore u soo maray magaalada Kismaayo. Kenya ayaa laga dhowrsugayaa natiijada ay kasoo saari doonto wadahadaladii ay la qaadatay dhinacyadan isdiidan ee khilaafka siyaasadeed uu u dhexeeyo.